الرحيم. الحمد لله رب العالمين، وبه نستعين على أمور الدنيا والدين. إلهي بقى محلي رنتي ما أنت أو حال واحد نشوفنا دقمة الدلاء أو كتر سن محاكرة قبل كوضل سلمر كان الباب كي لقى سوق جلي محاكرة قبل ك وحال كان كسوغن وزير كي وزارة هولها كود مدانا وزير كي وزارة هولها كود لولك يجريينتا مدانا عبد الرشيد حاج الدعاء القنبي oo runtii maanta imiday maxaa ku raday gobolka isla markaana degmadana maxaa ku raday soo maray maadaama albaabkii gobolka laga soo galayay tahay wasiirku maasan yahay wasiirka waxaan leeyahay kusoo dhawow maxaa ku raday gobolkii awdal anigoo ah mas-uulkii mas-uulkaagii maxaa ku raday gobolka ku matalay wasaaradaada waan kugu soo dhaweynayaa kulli maanta waxaa joogay wasiirkii howlaha guud iyo guriyeynta maadaama أو يهيو كي كواد إنه وصمرة ما قال تدقم هذا دلا تدقم دلا هاي تهاي تدقم سوق رسا مستر بلانا هرر هو باباي تد كويس كده جين لو كي ودوين كي هو باهن حلك كواد أو باهن تهاي تهاي مكان ساين لو سمع يو طريق دين لبنيو هتد كي تجين إن دمستر بلانك هاس لو سمع يو دوش إنه رقبة كرا كافرين تكواد أو سير كان كعصان نواحي تهاي إن لنقرش غير مكان هوشا توب بلانك sidii markaan waxaan waxa ay looga bixin lahaa marka magaalada annagu waxaan ku dadaalnaa oo hor joognaa marka hadda inaannu marka dariiqada si ilaalino oo aanu sii bixino marka waxaan waxa ay waxa baxsan waxa kale marka aanu ku dadaalno hadii la hadaado hawlaha marka caqabadaha ugu waaweyn in hor jooga waxa kamid ah saamaynta ka dhawaajiyay gaadiidka nadaafada oo aanan lahayn marka waxaan waxaanu qashin ku gurno ayna u baahan tahay marka degmadu in la helo marka isku rigo horta marka wasiirka waxaan ka codsanayaa hadii Ilaahay raado meeshii uu naga soo heli lahaa iyo qaabkii aan u heli lahayn baa naga la hawlgalo waa codsi aan u dhiibano oo wasiirku horeeyay ayaa wala guud lagu soo maray degmada ee waa dowlad duwan tahay wasiiradii hore wasiiradii gobolka xataa wasiirkii tabay degmada aad baa ku soo rweyna waxa kale oo saamana waxa weeye madaxweynaha jamhuuriyadda Soomaaliland iyo kulankiisa ee dowladda aad ka tirsan tahay iyadana waa soo dhaweyna calaamadu sallam in wasiirka iyo wafdiga la socdaba dhammaan waa soo dhaweyna mar iyo laba iyo saddexba kulayto wixii waqti gaaban joognaadkeeda waqti gaabanaadka gaanba la yidhi sida uu sheegay xogayuhu baahiyaha way badan yihiin degmadan hase ahaatee qof walba dhinac ay kaga haboon tahay in loo sheego ayaan fiican xagga danta guud wixii ah maamulkeedii wasiirkeedii iyo gaasimeedii la jooga sida iskuulada maxay dhaqtarada imiga dhulka dad baa yeesho dawladdu xamal ah hase ahaatee waxaan rabnaa in nala caawiyo sidii intaan haysano deyr iyo wax noogu farsameyn la deyn lagu deyr karo deyrsha noogu daran inta dhulkan haysano si aanu si xajisano marka ugu horeysa ciidan wax qabsanina ma qabsato ciidan iyagu tashana ma tashato oo wax ma qabsato marka ugu horeysa waxaan oran lahaa dadweynaha dila markaan ka hadlay hawsha anagu aanu hayno ee wasaaradeeda waxaan oran lahaa magaalada maxalayri su'aalada waxay ku maamahdaa wadaanta isha la tagtaa faylkay ku wadaashaysha ku xumaataa faylkay la tagtaa waxa weeye wixii meel xun laga bilaabo waxaanu bay ku dhamaadaan marka waxaan ka hadlayaa magaalada muqaalkeeda iyo magaalada wadooyinkeeda iyo magaalada dhulkeeda dila hadda waa kubcaysaa way muuqataa waxa wanaagsan inta ay bilowga tahay way idinka sheegay in haddeerto dadka dibadda iyo la dhisayo oo haddii loo soo jeestay haddeer haddeedan wax ka qaban mar ay xeer iyo fadhaal kala dhaceen waxba qaban mayso waxa dadweynaha dila ku bogaadinayaa oo isu ku boorinayaa oo u soo jeedinayaa inay dariiqyada awdin magaaladana aanay qaabkii ay yeelan lahayd ee town blankeed ahayd aanay xumayn haddeena joogaane tala aan iyaga ka yimanay meel kale ka yiman mayse in aanay haddeerto wadooyin degin dadku inay wax garadkoodu ay wixii ay u sheegaan yeelan oo isticmaalaan oo magaalada jid loo sameeyo oo hadda loo sii baneeyo oo haddaba aan la degin meelo wadooyina waa wax iyaga u yaala dhexdooda waxaan u mahadnaqayaa oo isuduwaha wasaaradda howlaha guud ee gobolka awdal salabaan
oo inta degmooyinka gobolka dhan wareegaya oo inay dariiqyada baneyaan inay master plan sameeystaan ama town plan sameeystaan in dhulka danta guud la baneyo oo loo daayo dadka ummada inuu ka dhaxeeyo waa run oo waa loog yahay dhulka danta guud maanta uu yar yahay dhulki dad baa gacanta ku dhigay laakiin dhulka danta guud ee dila dadweynaheedu daayaan ee baneeyaan ee bixiyaan macnaheedu ma aha kala bayd baa wax lagaga dhisayaa ama gabiil baa wax lagaga dhisayaa ama gabiil baa qaadsa ama Hargeysa qaadanaysa ama Lascaanood baa qaadanaysa ma aha dhulka danta guud waa dhulki loo isticmaal lahaa dhaqtar iskuul ruga caafimaad waxyaalo badan oo dadweynuhu ay u baahan yihiin weyna wasiirka kulli hawl loo baahnaa bay ahayd oo in badan ba qabiya had runtii waqtigan goor hore inay dhaqaaqday ahayd laakiin Cabdirashiid haddii maanta go'aanka qaatay ku maasan yahay oo soo dhaweeyayna waan ogno xogalno waa horena waa uga hameey shameeyir haddana waan joogaa markii guriyaha aanu qaybinayna kaararka waxaan u bixinay waxa ahayd in guriyaha dawladda laga baxo si wasaaraduhu faa'een ay aan access ugu helaan xafiisyadoodii in la faaruqiyo ilaa haddana dad baa ku jira oo ognahay inta dayac tirtay iyo inta wali sideedii ugu jiray ku dulmeena waa ognah guriyaha dawladdu waa diiwaan gashan yihiin wax cusub ma aha marka dawladda leeyahay waxa weeyaan central government iyo local government taasi siday u wada shaqeeyeen dawladda hoose iyo wasaaradda hawlaha gudaha ee waa wax qorsheysan oo aan ka wada hadalnay wixii wasaaradu halka kaga xirma arrinkan imika loo socdaana dee dhul dawladeed baa jiray dhulkii dawladda wixii banaanaa shacabkan oo dhan dhul banaanaa waaba lagu iskaba dhisay bal dhulkii dawladeed ee dhisnaa baa maanta laga hadlayaa waa wax dhow dawladduna haddii dee tiraahdo waa wax jiri jiray kirada iska bixiya oo kiradaas sidaa maayirka uga soo sheekeeyey uu yahay iyo isuduu oo waxaa fudud ba iska yahay horta dadka waxaanu ku wacyigelinaynaa inay si dadaal leh ay isaga bixiyaan kirada ahan ama dhul dan guud ha ahaado ama guri ha ahaado ama bakhaar ha ahaado ama iskuul ha ahaado waxa alaale wixii dan guud ummadda ka dhexeeya ilaa masaajid ilaa iskuul ilaa xafiis dowladeed aanu horey u diiwaangelinay saad ka warqabtaan haddeerto waxaan ka hadlinaa aan idiin soo jeedinayaa dadweynaha boorame waxa weeye dadka ku jira guryaha dowladda dadka ku jira guri dowladeed oo dumay ee bogcaddii isticmaala dadka ku jira bakhaarada dowladdu leeyihiin cid kasta oo hanti dowladeed oo dhisma ah ku jirta waxay doontaa ha ahaato ama haysta ama isticmaala siday doonaan ba ha u isticmaaleen hooy ha u isticmaaleen ha u isticmaaleen meel meherada ha u isticmaaleen siyaabo kale oo kala duwan waxaa socda olole aanu ku wadnay marka ugu horeysa olole aanu marka ugu horeysa guryaha lambarra ugu sameynaynay mar labaadkana aanu kategoriga uu yahay A iyo B iyo C u kala saarinay siday u kala waaweyn yihiin siday u kala dhul weyn yihiin siday u kala dhis weyn yihiin aanu u kala saarinay A iyo B iyo C oo qiimaha kiradooduna kala duwan tahay sidaa daraaddeed ololahaas oo ka socda lixda gobol ee waaweyn ee dalka oo dhan degmo kastana tagaya tuulo kasta oo hanti dawladeed ku taalana tagaya oo la galo oo hooy ah oo baayac mushtar loo galo oo sifo kastaba ha ahaatee loo galo inaanu ku soo rognay kiro kiradaas oo kala sarreysa oo A iyo B iyo C aanu u qaybinay taasoo maantadan ka socotaa oo dhammaan ka sii dhammaanaysa gobolka saaxil gobollada kalena labadan wiig iminka wiigan bilaabmaya iyo wiiga ku-xiga kulligood ka bilaabmaya waxaanu dadweynaha guud ahaan Soomaaliland u sheegaynaa inay guryaha kiradooda iska bixiyaan kategoriga la siiyana qaataan nambarka la siiyana qaataan meel kastaba dadweynuhu ha ahaato ama tuulaha ahaato ama xarun magaalaha ahaato ama xarun gobol ha ahaato in kirada la iska bixiyo oo ay bilaabmayso waqtigan aynu ku jirro haddana ay gobolada qaar gabagaba ka tahay kuwa kalena ay bilaabayaan oo gobolka awdal ka mid yahay waxaan u mahadnaqayaa mar labaad guddoomiyaha gobolka awdal maayarka degmada Boorame isduwaha wasaaradda hawlaha guud ee Boorame taliska ciidanka booliska ee gobolka dhammaan waa u mahadnaqayaa.